Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ahmidi yinik bayha wa badakhin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maata wala al-ashir kainu huysa badan yihay. Maata maha barnaana qaabka uud ee kirtid muqaalada da 4K. Wa aratan badanka 4K wa aratan muqaala lugu soo qoraayo. Balasa badanka 4K ma oho. Wala al-haddaad yaana haysin kaamarooyinka lugu duubo 4K. Misa hadda sanqada lugu jiruna mobile ayaa lugu duubi kara 4K. Marka walaal haddii intaas in heesinin adigoo heesto Adobe Premiere aad ka dhigi kartaa muuqaaladaada 4K. 4K macnaheedu maxaa waaye? Waa high resolution waaye. Markaas walaal 4K waa yaacnaa 1080p maxaa ka weyntay? Waa 24 jabaar ay ka weyntay, waa 4 jeer ay ka weyntay. Markaas waa very high quality. Hadda walaal tusaale ahaan ayaan ku tusayaa. Hadda waa arteen Soomaalida heesahooda. Tusaale ahaan hadda taas aan soo qaadana waa amar ila fiiriya. Soo ma arti qaarkoo 4K ayaa ku qoran, balse 4K ma aho. YouTube marka 4K la geliyo calaamadaas ku tusaa, soo ma arti calaamadaas ku qoran 4K. Hadda kuwa qaar iskaga qoran 4K, markaas ma fiicna dadka been loo sheego. Marka walaal waa ka dhigin kartaa 4K, dadka inaysan ogeyn laga yaabo, balse fadlan 10kan hala daawado. Markaas walaal waa ka dhigi kartaa 4K. 4K micnaheeda waa kaada sawirkan aan ku tusaya 1080p wakas walaal, intaas uu la ekaan uu yar yahay. Marka 4K waa Ultra High Definition laga wada UHD. Marka walaal waa 4K waa inaba caadi ma muqaalada safeex iyo ka dhigaya. Marka walaal qaabka yacna ugu dhigi kirtaan ku tusaya. Hadda muqaalkan waa 1080p waay. Markaas maxaan ka dhigana 4K. Marka walaal muqaalka markaas saas u edit gareysid. Marka walaal asaas u edit gareysid maxaad imaanaysaa oo export gareynaysaa. Sidoo kale walaal hadaad Adobe Premiere hadaad rid qaabka ilaa isticmaalo sidoo kale asana linkii hoose ka fiiri description-ka mise maasha ping ayaan kugu dhaa. Midka kale maxaa soo sharxay casri yacna Adobe Premiere ka soo dejisan kirtid asagoo la aqlaan ah. Haga hoose ka fiiri insha Allah. Marka walaal maxaad imaanaysaa fail aad imaanaysaa marka fail imaatid export aad imaanaysaa mise maxaad dhigi kartaa media control M aad dhigi kartaa midka kugu fudud waad ku dhufanaysaa. Marka walaal aad ku dhufatid shaashadan ayaa ku soo baxayso, shaashadan ayaa ku soo bixi doonto. Marka walaal halkay ku qorantay format kaas aad ka dhiganaysaa code extras maxaad ka dhigani kan waayo marka wax internet ku upload gareynaysaa siiba YouTube tan ayaa laga dhigtaa badankood dadka kana isticmaalaan kana ugu fiican marka la isticmaalaayo. Waad ku dhufanaysaa maasha ay ku qorantay presets adana waad ku xulanaysaa maxaa leedahay waxa la badan ayay ka dooran kartaa device 4K aad dhigi kartaa hadaa arti maxaad dhigi kartaa HD quality 4K ID kartaa midka ku fudud. Markaas walaal waad ku dhufanaysaa maxaad ka dhiganaana hadda YouTube 4K aan ka dhiganaana waa high resolution maash oo stressa waad ka dhiganaysaa. Marka walaal hadda wajida muqaalkii uu isbedelay sidoo kale walaal muxuu noqday saaska estimation qiyaas ahaan muxuu noqday 145 MB. Hadda walaal saasku kaaga ku weynaado saaska du weynaado maxaad imaanaysaa haga hoose aad imaanaysaa haga hoos walaal markay imaatid haga hoos markay imaatid walaal maxaad imaanaysaa tan aad imaanaysaa saaska soo maartid wuu yaraana markaan yareeyo wuu markaan weynaan markaan ku darana wuu weynaan marka walaal saaska maal dhaxaad aad ka dhiganaysaa yunu ka weynaan waayo hadho marka qadkaad ku shubaysid waqti kuu qaadanaa hadda lacala ruux u direysan sidoo kale MB badan iyo qaadanaya marka walaal saaska maal dhaxaad aad ka dhiganaysaa marka aad maal dhaxaad ka dhigatid haddana codka noo dhiman codka walaal siina ku ahaad waxban kama bedelaysid ACC aa ku noqdo dhammaanta walaal codka siina ku ahaad waxban kama bedelaysid marka walaal saas u dhameysid muqaalkan isku hubi inaad si fiican isku hubi in muqaalka asuu yahay marka asaas u sameysid walaal halkaas export aad ku dhufanaysaa marka walaal casharkan uu kaaban yahay halkaas export aad ku dhufanay marka walaal waxa ku xirantahay yacnaha computer-ka ay ku xirantahay intuu yacnaha ku export gareyn karo waxay ku xirantahay muuqaalkaaga waa muuqaalkaaga hadduu fara badan yahay waqti uu qaadan hadduu yiri hadda muuqaalka soo maartin 30 daqiiqo buu soconayaa soo maartid 30 sekan aan yiraahdo markaas wal 10 kan intaasan ku soo koobaya haddaad walaal wili aan ugu soo biirin fadlan ugu soo biir adigoo taabana subscribe gambalalka yarna ku dhufo si aan la socoti marba soo dhigna muuqaal cusub haddaas walaal muuqaalkan keen fadlan like noo saar marka walaal intaasan ku soo koobaya haddaad walaal su'aalo qabtin fadlan su'aalihiin hoos noogu xusaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.